wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaana waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu hore u qoone aqoonsi baan doolina adna habartay ninki aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin han dhigi karaahe adna maxay kula tahay boowe aa federal ina adeere adigana maxay qandada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay allay leeda si aad uga dhowftid garoonka diyaaradaha aadan cadde hore u maray Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus horena uga qaada shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto covid 19 ogsoono shahaadada covid 19 la antid kama dhoofi kartid dalka samadido tabin ba ku digan lagu gudili doono aan maqli jirin war samahan adidaysa waa maxay madilba idin dhiman war samadid nabadid miyadan maqli jirin adiga naftirkaagu nabadid aladid miyadan maqli jirin bal adiga laftaadu nabadid nololdid miyadan maqal walaagas dhan awki dhali ay ba ehe dilaayo dilaki indan booye ninka dooxaya walaalkii aan damirki iyo diintu elinayn illa daldalo waa qabata maanta ratirka lageey way deega jaray dowl fadaasanna maya dowl fadaano bilaayo ne qabiliyo ne jabadiyo ne habad fadaasanna ha habad fadaane yadee jiree wartaasha waxa seegis ilaahay aan ka magan galnay dam iyo dig iyo jabhado ilaahay dib noogu maciliyo war macallinkii dilaaga ustaad ilka casay wuxuu dadku baashaalaba asaga iyo xirtiisii maanta lagu baashaalay isaga iyo xirtiisii markii tiirka lagu xiray macallinka qosol gariira ku dhacay laakiin qosolkaas lagu ma dhaafin ee mudankiisa la mariyo waana la qasqaasay general buula kamayna wuxuu soo tiri inta qof ay dileen kadibna wuxuu yiri qasqaastoodii maanta lagu fuliyay warninkaas dilaaga markaan maqlay warkiisa oo la qabtay muddo ka soo wareegtay dadka qaarna waxay ka warwarayeen ninkaas inuu baxsado markii la yiri xabsiga dhex shabaab ka dirinayna qaarna waa baxsadana asagaaba loo maleeynay laakiin dawladdi ka inda furane maanta sharciga la waafajiyay hala koole ha kula jirto dhe waxa hore loo yiri acti joogsan wayda marbay ceeb la kulanta arootan ceeb waa dhaafta ciidda ka hoosteedaas jiraha lagu yiri kulley saaki meesha lagu toogtay galabta kubad baa lagu cayaaraya adeer soo joog ninkii laga waayo soo jiif baa laga helaa war maahmaad oo ku dheelana shimbirkii buubtan badan madaa baasiga dega waa leeri waryadeen waxa la yiri digsigii boodbood badani fuud kulul buu ku dhaca war anagu waxaan dhahnaa digsigii garoorku dabaal barta fuud kulul uu ku gubtaa waryaa way ba dheegi jiray teesi wali garoor laga galaaya fuud laga galfaday warwariya dhamaantiis macallinka xarifka ah oo qaanoolaha ahaa oo marna ilmaha ingiriiska u dhigi jiray marna madaxa ka jabi jiray dadka marna online jaamacad ku dhigan jiray marna masuubada si dadban ula shaqeyn jiray marna amirada hawsha u kala fududayn jiray afar xar iyo fuuso ka hoos maray aryaanaha waxaa la yiri mayd xantaa maanya ma meertee shib naga dhaha dogaal bilaamed ama di goobta walhamadan ma eri jireen istaafurullah warnimayo shakhsiyaadka maanta la toogtay shabaab kuma ekayn ludaayo hobo guur sogola reebi jiray sogolan in duwan la jeede armadeeyo sokor uma duugna ma hansuna duugana ilaahayow naga nabadyeel wareedaha warka waa boob jirteen noo suga aniga waxa ila tahay dabta nimankan toogasho maanta loogu aadiyay qaraxyadii ayaamahan dhacayay iyo dhalinyaradii ku baabaday dareenkii ka samaysmay in lagu daminayo wararka kale ayaantan aan maqlayna warar dadka cabsi gelinayay ahaayeen shabaab inuusan fogeynna waa muujinayeen marka allaha nabadbaadso hana lays jiro laysa alkhawaafu baciidan maya ar cabdikuun sabaxa kugu dhaca biciid qawaafsan waa la iska qashaahe way dheegi jiray ee lankii adag walka sheegda usuuka dile lankii adag wal in sheegdona usuu baa ka sheegay war lacagta qadar la sheenay miyaana tiri allo waa kala dheertihiin hadeerna inay isu dhawaadaan ma rabaan waarayaantan cabsidii qadaadooyintu way badatayee hagee baa la idinka soo galay war gadaad wiil oo dadka isku dhex roogto khudbooyinka mucaaradka iyo khudbooyinka muxaafadka ma dhegayn sidoo ay tahay ma aha warna xaalaanu waxaan seexdaa anoo shakisan oo cabsanaya waxaan la dhegaystay nin ka mid a mas-uuliyiinta gobolka gado hadlay wuxuuna yidhi mucaaradku waa ridoobeen diintana waa ka baxeen in la laayaana waa bannaanta marka waxaan isweydiiyey ma mas-uul dowladeeda
ma amir shabaab baan ninkaan dhageysanaya war waxa aniguna la yaabo ninkaas u yiri nimankaas in la dilo inay banaantahay waxa adee sheekh umar finish u yiri waana aayada quraan oo anaga ma dhihin oo nasiir raaciye war fadwooyinka maalmahan socdo waa badan yihiin dadka ka hadlayna waa qiraysan yihiin aayada quraan waa soo dilishanayaan marka masuulka gada ka hadlay waxaan isir mukoshin garana afadooday war gudoomiye ku xigeenka gobolka gedo oo banaan bax qiraysan ka hadlay una jawaabay musharrixiinta wuxuu yiri nimanka yiri ciidanka naga difaacaya kenya ha ka soo bixin gobolka gedo waxaan leenahay muutu bighaydikum aradiina ku dhinta aryaadhaakaas gudoomiye sheekh macallin muumiya u fadwooday warnami aan way baan maleeyay khudbado muhaafid ka baryaawnka dhawaaqahay waan aaydo hangaado haya buuraday toorboor nolanka gorya kaale wargadojo warqadaad weynay meeqa nooc baa tihiin war waxa la yiri ninkii waan jacayl waafaqaa heesa waligii siyaasaduna markay waalatay diina wadata aryaadhaha war ma haysiin madaxweyne axmed madoba waramay war asna miyuu fadwooday doorashada hal qabta miyuu yiri salaare mandil gobada madaxweyne farmaajo heshiiska waa ka baxay miyuu yiri aroor aan laba sano marabe afar sano la doorti ma siiri aryaadhaha warka hayga dhex gelinay axmed madoba wuxuu yiri gobolka gedo jubbaland ay ka tirsan tahay jubbaland ana madaxweyne ka ah gobolki gedana jabhada iga heesta oo aniga iyo maamulka igu ma dhex roogsa karno gasaa doorasho loo qabaha hadaan jabhada qabsato laga bixin warnimay aanin mayba is waafajiye waayay malawiini aha iyo inay jabhada meel oo haasito oo warka ahmed madowe ah warana waxan kala garan waayay ciidanka dawladdu gada geysay makiinay ay difaacayaan mise ahmed madowe ay ka difaacayaan kalmaanay waba si sheegay ahmed madowe ma dhig ismaan koy iyo kenyan koyti warana waxan is waafajiye waayay madaxweyne farmaajo soomaaliya dhan oo madax ka yahay gobolka gada oo ka jeedana ma ogola in cid kale maamusho markii maamulo goboleed gaar ah miyuu rabaa inuu ka dhigo oo gada laan la yiraa war sheekh madaxweyne axmed madobe wuxuu hadalkiisa ku soo daray english wuxuuna yiri maamulka gobolka gedo waraaqay soo saaran waxa ugu qoran maamulka gedo ee jubbaland madaxda jubbaland xukunka jubbaland marka who is jubbaland ta anaga aan maamulayna xamar laga maamulo yiri warna miyuu bilaashana nus wareeriya jili jili lungure maahena aranka konfer galbeed lihidiga ka taale mayna ka turjimaasa inoo li gobol eeyin armaday gareeno cir weynida ma cagta dhigtid maday hadii sawirka askeeno anaga hirshabeelan banaadir ku darsanayna arada aniga waa wareede arintan xaqee la wadaane warumadu way daashay u daneeyo dadkiina umadu way daalantahay umadu he umadu way daalantahay aryaadhaha haajadii mashaqowdiyo murunkii iyo khilaafkii iyo musharrixiintii cabanaysay maamulkii federaalku bal maxay ka dhaheen taasay gudoomiye sheekh umar finish iyo ka fadwoodi mu'aaradkan wali baareena mowqifkii federaalku u fadwooda sheekha warnaba ayaan taan wararka xanafta li waa soo badanayaan garawshaha iyo tanaasulkuna waa sii yaraanaya waqtiguna waa isguraya madaxweynihii ugu sarreeyay dalkoo mas-uuliyaddu saarnaydna wuu ka aamusan yahay waxa yeeraya sideedana ilmahan aabba kala celinayni isma nabadgeliyaan marka mid waxaan kula tali lahaa madaxweyne farmaajo midna waxaan kula talinayaa mucaaradka marka madaxweynaha waxaan leeyahay dalkan adiga u madaxo mawla ku xil saaray maare dhibaatada maslaxa iyo midnimana ha moogaan mucaaradkana waxaan leeyahay soomaaliya qas iyo qalalaase waa ka soo daashay dagaal iyo dib u dhac dambana uma laabto marka madaxweynaha haddaad doorasho iyo isbeddel xora ka weydaan adinku tanaasula una dhaafa kursiga intuu ka nacayo maslaxa iyo midnimana ha moogaanina warqadaad waynay garaadka guulaa bixiye allaha idin garansiiyo war axmed dheere taladiisa horta faylata laakiin mucaarad iyo inay muhaafad ba lankun kursigaadan dhaafo intuu isku noogaw dadkii maalmo tirsadaayeen ku weeli doonanahe armadeeyow adigoon isdaalin ninkii galbarxada asagoo cadid ka rabaahe soomaaliyana qas iyo qalalaasa danba uma dhinna waxaana dhihi lahay qaraxya qayla dhaaniyo qabyaalada na qaribe qaraxya qayla dhaaniyo qabyaalada na qaribe haye war madawiin sheekh shariif markii usbaydhow u seedi mayba la kulmay odiyaal dhaqameedka koonfur galbeed odiyaalkana wali baareena sheekh shariif du'aayoon ay dardaaran aan dhiibni wali kale ernay madawiina dalkun hal badbaadiyoy mucaarad iyo inay muhaafad bihil wiima ku fuula madawiina farmaajina la hadalna
ay wargadaan dirniya ereen waliina ernay madwiina farmaajo sida walmalka maamula dalkun badbaadi madwiina sheekshariin musharahiin dal wargadaan gadiibni ereen yoona wali baarnay dalka hal badbaadiyoy war ka badano hanafta leh oo laadakiyawno lamada dhinaba hal isku reebo ereen warmada iyo odayaasha koonfur galbeed waa aqaladi la arki jiray warnimo yahow geeda Soomaali la yira waa kala tagtay waana kala roontahay in la isku daydan way fiican tahay oo wanaag la iska barto Soomaaliland maanta waxa ka bilaabanaya diiwaan gelinta doorashada maanta ka bilaabaneysa waliba waxa la diiwaan gelinaya diiwaan gelintii hore kadib dadkii qaan gaaray waxaan la siinayaa kaarka codeynta marka anigu waxaan ku talin lahaa si isqabqabsigu u yaraado min nimadina u soo noqoto muusanbixin la yiraa labada dhinacba madaxweyne ka noqo war qaran dumisaa tahay markaad muusanbixin madaxweyne ka dhigto madaxweyne farmaajo xageed geynaysaa ma astaanta qarankaad meel cidla ku luminaysaa wariyaha ra'iisul wasaare hadii laga dhigo maxaa baayo now qoldhay xarada waa intan sugaynay wala weynay waa garowsho fiican haddaan ku soo guuraya midnimaduna waa muqaddas arnimay awreer aw gowdhan malay badiga jiro hawaajinta mudaw nagadeen waroor ma haysiine telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in ciidanka qaranka Ethiopia fallaagadii Tigray ee caasiyowday inay ka qabsadeen maqalla madaxdii Tigrayna guriyaha laga baarayo saacad kadibna la soo xiri doono ra'iisul wasaaraha Ethiopiana Abiy Ahmed oo ciidamada u horseeday guul warnamiyan wali baliyaabana TV qaranka Soomaaliyeed iyo qaranka Itoobiya ama lis waafajayl iska dari aroo maxaad oolayaabe xuseen aydiid hadda karsoo madhin anaga ee Itoobiya hal dalan isku noqonayna hal baasaboorna waa isla yeelanayna hal lacagna waa isla yeelanayna jidheerona dhaxmaraana waa dhisnayna marka waqtigeeda la gaaro umalayna maamul goboleedkii dawladdiis dhex ka dambooyay waay oo isuu waala inii Tigray oo kala luweela ka faylato war qadaad weyn ay hadda inigu cusub tahay TV-ga Somaliland luqadda Itoobiya xitaa laga soo daayaa maalida adayada oo dawaaliba ahmaarigu uga baha war abasiini baa ma isku nahay abasiini baa ma isku nahay tiyada Raashiya geega edaytay war TV-ga qaranka in Itoobiya laga buunbuunay anigu lama yaabani oo Big Brother Abiy Ahmed ayaa madax ka ah Itoobiya laakiin waxaan la yaabana musharaxiinta Soomaaliyeed iyo madaxweynayaashii hore oo TV-ga aas aasay in laga mamnuuco warkoodu inuu ka baxo waxa kale oo intaa ka sii daran qaar dawladda kamid ah inaan loo ogoleyn warkoodu inuu ka baxo Cabdi Xaashi kamid yahay laakiin Big Brother Abiy Ahmed qudbadiisa inuu ka baxdo live loo daayo waxba kama qabna anagu qariya way dheegi jirayee lambu ku taabjay naam naamaan ka taal abwaan tarasho waxa kale la yiri lama iyaa ka dhaxdooda nacbuddu yaa ku jirta abwaan gadiido wali ba leeray ha ana gaday anaana gadisday war qadaad weynay war culus ba Soomaaliland ka soo yeeray waxaana la yiri musharax madaxweynaha Soomaaliya Mustafa Dhuxulow saacado ka hor ba Soomaaliland lagu xiray oo jeelka loo taxaabay war qadaad weynow madaxweynaan xirnay nama qabato adeer xabsiga uu inta ku cabaya war Mustafa Dhuxulow intaan la dooran miyo midnimada raadiye war midnimada in la raadiyo intaan badax la noqon ayaa mudan ninkii soo hela ayaana madaxtinimada astaahila war midnimada anaga nalaba maqashiye cidii raadinaysana jeelku linta ku cabaya warnimi awreera aw leen hoosaska dheegayaana sidii Mansuur Reebo ama leema lu weeliye waraar Mustafa Hargeysa waa tagi jir lama xiri jirine sidee wax u jiraan warwar ma haysiin madaxweynaha Puntland Saciidane oo ayaantan aan khilaafka siyaasada joog ka dhihin maanta oo fidiga sadaba beesha caalamka uu garow ku qaabilay waxayna ka wada hadleena la yiri doorashada iyo xaaladeedu halkay marayso waraysil wasaara Roble oo laftirkiisu qurbajooga wuxuu online uga qayb galaa la yiri shirweynaha qurbajoogta Soomaaliyeed wuxuu la yiri la yiri qurbajoog la'aanteed Soomaaliya ma noolaateen war qurbajoog waa nabad iyo nolol miyow yiri aro qurbajoog indhaha u furan qorax joogtan indhaha ka arii ma siri war wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Jana waraysil dheer ayuu bixiyay wuxuuna u waramay ayaan la Hussein Cabdi sir badan waa kashifay wuxuuna sheegay inuu saadiga farmaajana uu la kulmay waa uu fakaday guriyo ka booda badda uu maray sheekha barale waa uu yiri war Cabdirashiid Jana ma baxsan ma kaarna laakiin airport ka diyaaradku kor yaa ka ari
ayaa warkii hore war soo dhaafmaayeen oo arintaan warnimay 4 sano ee nabadii nolol wadanka ruwaayada ajeeb ah ka socda war musalsalada wili ma dhamaaneen sugu waaytan war walawayna afkiin iyo dhagii lumiyana ismaqal leysa hubu ka hada ma ka wadin war arintaan uu yaabay leedahay ila beenana kuma weeli jiray arada muranka badaynta iska dhaaftiin midnimo allah idin tusaa idin leeyahay xumbaal majaabey samayl kale ka muulax muulaxay jireen beeri raad bal ayaan maqli jiray si hoos taal ya kornataali war qadaadu wayna dadkiina u tura dadkiina u tura la turmaayo la turmaayo making jar arro haddana ma dhayno gaano oo qasnaan hay laga dabarotiye war hun iyo beema dadka waa loo sheegay hun iyo been hun iyo been war dadkiina u tura war Warga Buji hala dawro hala dawro ben ko dawro ben